kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan la yeelanayno gaashaanla sare cabdulaahi gaafa kaarshe oo ah khabiir ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. Cabdulaahi, ku soo dhawow t v-ga eryaal xafiiska magaalada muqdisho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaalayaal, waxaan ka mahadcelinayaa t v-ga eryaal ee yaala magaalada muqdisho. Waan halkan maanta kusoo booqday. Waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay t v-ga eryaal. Kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ee aad na siisay. Waxaan ka rabaa cabdulaahi gaafa kaarshe, dadka badanaa kuma yaqaanin, bal iskayna bar cabdulaahi gaafa kaarshe, iskayna bar oo dadka ku daawanaya bal isbar waxaad ahaan jirtay, waxaad tahay, iyo wixii aad soo qabatay dalka. bismillaahi raxmaan raxiim. TV-gowga eryaal waa mahadsan yahay. Anigu waxaan ahaa guutadii saddexaad ee lidka diyaaradaha ama gantaalaha ama samtriga dadku u yiqiin. Laba urur waxay fadhiday berbera iyo Hargeysa, taliskuna wuxuu ahaa magaalo madaxda Muqdisho, Bangaladesh baa la oran jiray. Magacaygu waa gaashaanla sare Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaan halkan maanta u yimid laba tifood oo ay ii muuqatay inaan wax ka iraahdo oo aan isiri, midna dowladda baa ku saxan, midna dowladda wax kaga maqan yihiin ama shacabka Soomaaliyeedba. Markaan tan dowladda u gudbo, dowladdu wax badan bay qabatay. Waxa ay qabatay waxaa ka mid ah 1,000 qof jaamacad iyagu jeebkeeda ay ka bixinayaan geedaha intay kasoo daaday, kasoo kaxeeyeen dadkii oo daadsan oo jaamacad waayey, bay 1,000 qof jaamacad u dirtay. Waxay siisay oo shaqaalaysay 1,000 qof oo kale. Waxay dalka Itoobiya ka soo furtay 150 qof oo ilaa 30 ilaa 20 lagu xukumay ciidamada dowladda Itoobiya ay ku xukuntay. Dadkaas oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, dowladduna ka soo badbaadisay. Waxaa kaloo la sugayaa hadda wiiga ina ku soo aadan oo soo socda 118 qof oo dalka Hindiya laga sugahayo, wiigaga soo socda ina ku soo aaday. Shacabka Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay reer Muqdisho, waxaa la rabaa dadka muwaadiniinta oo Ilaahay cadowga ka soo furtay inay u sacabiyaan, inay u banaan baxaan bay ahayd, ma ahayn inay aamusaan. Intaasaan shacabkeenna xoogaa aan leeyahay waa halka waa ka daaleen. Waxaan u gudbahayaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaan jireen iyo siday maanta yihiin. Anoo aan meel kale u gudbin, waxa weeyaan waa ogtihiin ciidamada iyadii maanta say u qaybsan yihiin. Maraykanku ciidan buu tababaraa, Turkigu ciidan buu tababaraa, Ingiriisku ciidan buu tababaraa. Nimanka la yiraahdo Afrika oo dhan oo qayb qaybsan sida Itoobiya ciidamay tababarataa, Imaaraadku ciidan buu tababaraa. Waxaa imaanaysa ciidamadaas dadka ay tababartaan iyo kuwa dowladdu berri inay isku dhacaan oo islaayaan. Waa in isku ciidan ciidamada laga dhigaa, waynay noqdaan ciidamo Soomaaliyeed. Cidda tababaraysaan waynay noqotaa wiil Soomaaliya oo aqoon leh baa taagan, oo macalina oo macalinnimada Ilaahay baray. Oo waxaan hadda dadkan tirada badan leh ay barahayaan ciidamada iyadu aqoon uma leh, mana yaqaaniin, waana lagu dhuminahayaae waxbarasho ciidamada la barahayaa ma jirto. Qabsashada dalka baa laga fududeynayaa, sidaa in dalkeenna lagu qabsado baa la rabaa. Dowladda, golaha hoggaaminta, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, arintaa iyaga iskale. Anigu inaan farageliyo askari baan ka ahay arintaa ma aha, laakiin tusaale ahaan iyo sargaalnimadaydu waxay itusaysaa in dalkeennii uu gacanta ka maqan yahay maanta. Waayo ciidamadiisii baa qoloba dowladaha fogfog ay aruursadeen oo qaybsadeen. Rina waxaa ka imaanaysaa ciidankan aanaa leh iyo kan aanaa leh iyo kan aanaa leh, meel aan laga soo noqon karin baa dowladdeennu tagaysa. Waa fakarkan aan qabo. Kan dowladdu qabto waa meeshiisa. Gaashaanla sare Cabdulaahi Gaafa Kaarshe, aad adoo u mahadsan
maadaama aad walaac ka muujisay ciidamada militariga soomaaliyeed ama qeybaha kala duwan ciidamada oo ay tababarayaan wadamo ajaanib, qof walba oo wixii nooc uu rabo u tababarayo ama siyaasad ha ka lahaado ama dana dhaqaale ha ku lahaado, maadaama aad walaac ka muujisay oo aadna tahay indheergaradka ama dadka saraakiisha soomaaliyeed, maxaa ugu horey oo dhibaato ay kala kulmi karaan markii ciidankaasi ama ay Itoobiya soo tababarto ama ay soo tababarto Kenya ama waddan kale oo ajnabi uu soo tababaro? Hadda ka hor weli magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay isku dhac ciidan oo loogu yeeray ciidanka dowladda iyo ciidanka Imaaraadka oo Muqdisho ku dagaalamay, marka maxaa ka dhalan karo taas? Wariye waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhalanaya ama ka dhashay ama ka dhalan kara qolo waliba ciidankeeda ciidan iyadu ay leedahay bay ka dhiganaysaa. Waxaana la sameynayaa oo qorshuhu yahay in la qaalo fiican la siiyo ciidamadaas, Maraykanku siiyo, qolada Turkigu siiyo, Jaamacatul Carab siiyaan. Ciidamada Soomaaliya ma aha annagana weeye inay yiraahdaan. Ciidamadii Soomaaliya iyo ciidamada markay saa yiraahdaan way isku dhacahayaan, dalka nooga baxa la oranaya, dagaal adag baa halkaa ka imaan kara. Waxaan marka leeyahay oo aniga fakarkayga iyo sargaalnimadayda ah, ciidamadaasi ha noqdeen ciidamo dowladda ka amar qaata. Dadku gacanta ha ku hayeen, laakiin ha loo sheego dowladaha fogfog ciidamada Soomaaliyeedu ay tababaraan inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ay ka amar qaadanaya. Waa in intaa la ogeysiiyo, hadday dowladda ogeysiisaa Balochees baan ka bixinaya, raallaha ka ahaata dowladdu. Laakiin haddaan la ogeysiin, waa in hadda la ogeysiiyaa ciidamada dowladda Soomaaliya, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Khayr ra-iisul wasaaraha Soomaaliya bay ka amar qaadanayaan iyo intii la mid ah. Saa haddii la waayo ciidamo annagu aan leenahay ama naloo tababarayo ma ayaha ciidamadaas, ciidamo ajnabi haysto, ajnabi waxbaranahayo, dalka in lagu qabto la rabo wey. Waa tahay Cabdullaahi Gaashaan Nasar Cabdullaahi, xaalado jira awgood waxaa la yidhi tal jaba ha naqan. Marka Soomaaliya waa tal ama waddan jabay oo burburay. Hadda ka hor maalin markii ugu horreysay amar saami imaanaysa waxaa la keenay ciidamo loogu magac daray koobi Itoobiya oo dalka ku faafay. Waxaa jira wadamo aan sida Kenya oo kale aan si sharciya kusoo gelin oo xuduudda iska soo tallaabay, ciidamadoodana aan lala socon waxyaabaha dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Haddii ay xasuuq geystaan iyo haddii ay arrimo kale oo bini-aadminimo kasoo horjeeda ay sameeyaan aan cid ka kontrolo, taa ayada maxaad ka dheereen? Ciidamadaas iyo kuwa qarsoon oo dalka iska gurta ama dhagax ha noqoto ama ciid ha noqoto waa ay jiraan, waxayna keenahayaan nidaam xumo fara badan, waxay keenayaan anshaxumo ah caruurta sida gabdhaha iyo wiilasha yaryar oo dhaqankeena ama islaamka ama dhaqankeena Soomaalida waxaan ahayn baa la barahaya ma garat. Waxaasoo dhan dibindaabyo wey, waxaasoo dhan waxay dalkay waxay u yihiin dhabarjabin u yihiin. Midda dalkeenu burburay waxaa la rabaa dal gobol kaste, goboladii waa maqan yihiin, gobol kasta dowladdu intay u istaagto gobol kasta inay tagtaa la rabaa. Gobol kasta waxa uu qabo waa inay ogaataa dowladdu, gobol kasta waa in ciidamo Soomaaliyeed laga keeno, waa in laysugu keeno magaalo madaxda, waa in xerya la geliyo, waa in xeryaha ciidamadu isku bartaan, waa in lagu tababaraa, waa inay tababaraan macallimiin Soomaaliyeed oo aqoon u leh tababarka ciidamada. Sidaa haddaan la helin dalka Soomaaliya fakarkaana ugu qaba waxa weeye waa la qabsanaya. Waa tahay dhammaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkii gaarka ahaa aan la yeelanayna Gaashaan Nasir Cabdullaahi Jaafaa Kaarshe oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka Eryaal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaan wareysiga idin qaaday anigoo ah Muuse Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aan dib dambe barnaamij mid kaan lamid aan hawada kula kulmi doono, intaa iyo nabadgelyo. Waxaa farsamada igala qayb qaatay Saciid Xaamid Saalim. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum wa salaam wa rahmatullah.
ومع سنتي.